dalka Soomaaliya sidaad ogtihiin wiil waxa ka jira yaani dagaaladii argagixisada ayaa wiil ma aragtay guul laga gaarin ayaa ma aragtay waa la balaabay laakiin guulihi ma dhameystirna dalka madaxweynihiis wuxuu ku maqan yahay Soomaaliya madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud maanta wuxuu jira sidii tali ciidan oo general oo kale wuxuu fadhiya furunta dagaalku jira waxaan la dagaalkaas ugu hayaa dagaal Soomaaliya dagaal soo kay kama socdo dagaalka socdo waa dagaal argagixiso fikrada caalamka laga soo xawlay xaq jiriyaal iyo dal yaani dal dad dal kale maartay ama ku soo caasi garoway falsafada aad u xun oo caalamka in u naxriisaynin ma aragtay meel ka faa'iideysanaya dawlad alaal dawladdi burbur dalkeeda ka jiro yaani ka dhaganaayo beeski ay ummada ka dhabaateen lahaayeen ayaa deegaankeena Soomaaliya ku jirta arintaas dawladaha waaweyn runtii Soomaaliya waxay ugu baahan tahay in arintaas gacan weyn laga geysto waxaa la taray waxa tarki waa muuqda ciidamada caalamka noogu yimid iyo qarashaad badan lagu bixinayo ayaana la yaa noo jooga wax weyn ay tareen inta hadda lagu nool yahay oo maartay Soomaaliya nafta ugu soo noqotay waa kaalmadii caalamka ka helayeen ee isxilqaamkii Soomaaliya isxilqaamtay ayaa intaas lagu gaaray laakiin xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay Soomaaliya wax kasta waxa ugu muhiimsan maanta in amnigeedii iyo jiritaankeedii in gacan lagu siiyo argagixisada gacan lagu siiyo yaani nabadaas lagu taageero Soomaaliya waa dad shaqeysta waa dal barwaaqo ah waa dad ma aragtay yaani indhahooda furan yihiin laakiin qaranka hadduu murdumo dhisitaankiisa wuxuu qaadanayaa muddo aad u dheer iyo wuxuu u baahan yahay ma aragtay dadaal aad u badan marka dawladaha tabarta leh ama dhaqaalaha tabarka leh ama dhanaca ciidamada tabarka leh Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan caalamka ay u baahan tahay waxaan leenahay dadaal badan baana lala sameeyay laakiin waxaan leenahay arintaas dhameystiray u baahan tahay dawladaha waaweyn runtii waxaan ka rajaynaynaa in ma aragtay yacni siyaasada yacni dawladaha tabardaran iyo dawladaha horumarayba dhammaanta u adeegayso oo ma aragtay bulshada caalamka ku badbaadayso inaad la timaadiin runtii taas waa idinka rajaynaynaa runtii meelo fiican bay wax marayaan haddana waa loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo yacni amni yacni caalamka waxaa deegaya nabad iyo deganaansho iyo yacni isfaham ayaana deegaya anaga gaar ahaan yacni dawlad kasto dalkeeda dhabaato ka jirto dhabaynu ku tahay waana la damqanaynaa waayo waxaan waahay waxay waahay anagu nahay yacni burbur qaran burburka iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka jira yacni sida waay arag aan u nahay daraadeedi waan ka damqanaynaa sidaad walaalaheena qaar oo maaragtay shalay dawlad ahaa masaalada Suudaan oo ka bilaabatay oo kale markaan aragno waxaan leenahay dadkan waxba ima ogihiin haddii maanta maaragtay dalkoodii dhexdii sabad ku ridaayaan yaan leenahay waaye arag oo waxaan nahay yacni qaran burburku wuxuu leeyahay baan ognahay marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dawladaha waaweyn oo dawladda maanta anna maaragtay hataa xafladeed aan joogna ka mid tahay yacni dawladaha haddana la joogay ka mid yihiin waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa in la helo siyaasad caalamka ugu adeegayso nabad iyo horumar inaan wada nimaadno arrimahaas loo fikiro taasaan soo jeedinayaa warka ku maaragtay kuma dheeranayo dhammaan sharafta ka soo qayb gashay iyo maaragtay mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya ay shacabweynaha ka soo qayb galay dhammaanteen hambal iyo hambal iyo waa dawladda aan saaxiibka nahay ee Jayno oo maaragtay caalamka qiimo badan ka leh waa idinku hambalyeynaynaa waxaan idinka rajaynaynaa howlihii aad hoday u bilaabteen oo dhameystirsan waa idinka sugeynaa aad iyo aad u mahadsantihiin.